lixiyo labaatankii juun 1906 kii Soomaaliland oo markaas loo oran jiray British Soomaaliland ayaa ka xorowday Ingiriiska oo gumaysanayay in ku dhaw 70 sano. Inta badan qaramada Afrika oo sanadkaasi uu ahaa maalmaha ay tuurayeen heeryadii gumaysiga ayay Soomaalidu qayb ka ahay. Maalmo kadib oo ku beegnayd 1 July isla sanadkaasi ayuu Talyaaniguna ka guuray gobolada Koonfurta oo ay ku hoos jirtay gumaysigiisa. Haddana isla maalintaasi waxa ay Soomaalida uga dhignayd laba munaasabadood oo dabaaldega iyo farxadda ay wateen istaag weyday 7 waayo Soomaaliland oo maalmo yar ahayd qaran gooni u taagan ayaa la midowday Soomaaliya. Muqdisho ayaa la isugu tagay halkaasi oo lagu aasaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Xornimada kadib waxaa dhidibada loo taagay dowlad ku dhisan nidaam dimuqraadiya oo sanduuqa lagu kala calaf qaadayo. Inkastoo durbadiiba uu soo ifbaxay saluug ay muujinayeen siyaasiyiintii waqooyiga ee la muxuboday qarankii dhowrka casho dunida ka midka ahaa. 9 sano kadib dowladnimadii Soomaaliya oo markaasi ay soo mareen laba madaxweyne oo aysan qayb ka ahayn siyaasiyiintii waqooyigu, waxaa Soomaaliya ka dhacay dhacdooyin haddii laga ilaawo baalasha buugaagta taariikhda aan laga waayi doonin raadadka kumanaan jiil oo dambe. Waxaa ka mid ah dilkii madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu dilay magaalada Laascaanood, iyo dhacdadii ku sidkaneyd ee ahayd afgembigii militariga ee uu horkacayay Jeneraal Maxamed Siyaad Barre, taasi oo ilaa hadda saameyn weyn ku yeelatay dowladnimadii Soomaaliya shaacana ka qaaday inaysan Soomaalidu waxba wada yeelan karin. In ka badan 20 sano oo dhibana loo ahaa xukunkii keligii taliyaha oo mas-uul ka ahaa jarimooyinkii waaweynaa, xasuuqyadii shacabka, xadgudubyadii xabsiyada, dagaaladii lala galay dowladaha jaarka, jabhadihii dilaacay, magaalooyinkii la burburiyey ee waqooyiga ugu muhiimsanaa, iyo dhibaatooyin kale oo aan la soo koobi karin ayaa soo afjaray xukunkii Siyaad Barre oo Soomaaliya ku hoggaamiyey in ay weli soo qaban laadahay nidaam dowladeed oo barwaaqo horseeda. Waxay ahayd 30 sano oo aysan Soomaalidu waxba isula hadhin laga soo bilaabo xornimadii. La soco qaybta labaad ee warbixintan oo aynu ku soo qaadan doono 20 kale oo la kala maqnaa maxaa laga faa'iiday. waxaan ahay Cabdishakuur Saleban Cabdikariim, MMTV Kampala.